magaalada Gaalkacyana maamulka magaaladaasi ayaa lagu soo warramayaa in deeq gargaar ah mucaawin ah uu u qaybiyay qoysas gaaraya 300 oo ka mid ah dadka ay saameynta ku yeesheen abaaraha ka jira gobolka Midow. iyadoo markaasi la soo sheegayo in maamulku uu ku baaqay in dadkaasi iyo dad kale oo ka badan oo abaaruhu ay saameeyeen gargaar lala gaaro. Wariyaha ayaa nooga soo warramay Gaalkacyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan halkan nooga soo diray. deeqdan isugu jirtay raashin maacuun iyo dhar ayaa maamulka degmada Gaalkacyo waxa ay maanta gaarsiiyeen ilaa 300 oo qoys oo ka mid ah qoysaska ku xoola beelay abaaraha iyo biyalaanta ka jirta gobolka Mudug kuwaas oo ku sugnaa goob ay ku soo barakeen oo ku taala deegaanka Harhar ee bariga magaalada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo warbaahinta kula hadlay goobta ay qoysaskani ku gaarsiiyeen deeqda ayaa ka warbixiyay deeqdan cidda soo dhiibtay. dadkan xoolahoodii halkaas waa kuwa dhowan way waa ku halka yaalla weeye raxan raxan baa xooluhu u dhimanayaan dadkiina saas buu u ildaran yahay aada u jeedaan waxaas yarkaah oo ansaaka u keennay waxaas waa aruuriyey guddiga abaaraha ee degmada Gaalkacyo dad communityga localkaa baa laga soo qaaday oo laga soo aruuriyey guddigii shaqeeyey iyo dadkii sadaqada la baxayba waa un mahad celinaya aad baan ugu mahad celinayaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire Qoodaar ayaa isna dhankiisa ka hadlay baahiyada haysta qoysaska deeqda la gaarsiiyey. hadal wax ma tarayo, meel walba waxaa ka jirta abaar baa saamaysay bini-aadankii dhul tiro badan oo ilaa 500 oo kilomitr isku weeraan soo marnay kormeer usoo marnay ka maamul ahaan iyo hay-adaha meeshii aad tagtaba meesha kale waa kasii liidataa. duuya ma jirtee dadka in la caybiyaan, ilaahay ka codsanayna iyo bini-aadnimada dadka xuquuqa insaanka ka shaqeeya. saddexda calaamo oo bini-aadanku uu ku noolaada saaka meesha aan taaganaha ma haystaan. qaar ka mid a qoysaskii deeqda la gaarsiiyey oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay haysato dhibaatooyin la xiriira dhanka nolosha maadaama xoolahooda ay ku baxeen abaaraha iyo biyola-aanta ayse sii taraysa ee ka jirta guud ahaan deegaanada gobolka Mudug. magacaygu waa Sidoor Dheere. meeshaanan joognaa hadda intaasina waa u jeedan waxa ay tahay waa idiin muuqataa wixii aadna ogeyna waa idiin sheegayna. waddankan laasacada leh hareeraheeda in allaalayntii u dhow baa dadkaani ku xoolo beela oo qof waliba meeshaas u soo raadsaday biyo iyo nabadgelyo iyo wax walba. iyagayna waxaa la yihi baabe ma joogaan anu maramariyo iyo wax la qariyo iyo wax la siiyay cidla midna maaha iskeen ilaahay meeshaas waaraana waxaana qarinayn waxaana u dirayn ya halkan ha laygu dhow. Salaado Maxamed Cilmi. waxaan kasoo barakacay wadankan laasacdala intiisaas ka jira anagu dad degaanaho magaalo degan dadka guuraayaho habo iska xoolo dhaqato hadda meel degaan ahaan jiro xoolana markaan ma haysano hadda wadan halkaasoo duhahaasaan xoolihii nooga soo baabi'een haddaan meeshaan la kumin hadda dhibaatadaas ilaahay inuu naga baxsan weye bilow aadan kama bixin karo meeshaana haddeer ummadaanan ka midnahay biyo iyo badar iyo wax kasta waaweyn arqaliyo waana goysi dadkaa soo barakacay baan ka midna. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.